guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland oo maanta ku qabatay xarunta guddidaasi tartan ay hore u baxaysay oo isugu jiray lix mashruuc oo laga hirgelin doono qaar ka mid ah gobollada dalka. Lixdaasi mashruuc oo ay u tartameen badi shirkadaha ka howlgalay Soomaaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa waxaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo xubnaha guddidaasi ay shaaciyeen shirkadihii ku guulaystay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale mid ka mid a xubnaha guddidaasi, iyagoo ka hadlay lixda mashruuc ee ay baahisay guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen: saakaalka waxaan isugu nimi qandaraaskii aynu arbacadii halkan first opening day-ga ahaa aynu ku furnay in saaka announcement day-gii laga dhigo oo la baahiyo shirkadii guuleystay. Waa lix mashruuc oo waaweyn wax ku ool ah, afroo bahda khabar laba waxaweeye cilmada suluub taalo, waxaweeye jeelasha iyo qaar waxbarashada. Shirkado fara badan baa kusoo tartamay khamiistii iyo jimcihii iyo gelinkii dambe arbacadii xafiiska u shaqeynayay. Qiimeyntii buu waday saakood taariikhdu ay tahay saako sabtiya oo waqtigii lala ballamay shirkadaha ah tobankii subaxnimo ayaynu ilaahay idankiisa qandaraaska furan doonaa. Inta guuleysatay intaan guuleysaniba waa u guul, Soomaalilandna waa u guul. Hadal badan ma yaalla meesha, kulle waxa la sugaba waa waxwey waa natiijadii. Guddoomiyaha guddida qandaraasyadu halkan inooga sheegiyo, waa caadisa inu nuugin kumanaan qandaraas oo hore iyo boqolaal qandaraas oo hore in halka kusoo qabanay maalinba cid baa guuleysataa, maalin cid baa ku guuldareysataa. Waynu koraynaa sistemka iyo nidaamka qandaraasyadaba maalin maalin kasii dambaysa si waafiya oo aada u mugiyo miisaan badan loo sii baranayaa oo tartanka la sii fahmayaa. Saaka cidii guuleysatayna shaqada adag loo diray ku guulay. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland, ayaa isagoo halkaasi ka shaaciyay shirkadihii ku guuleystay lixda mashruuc ee laga hirgelin doono gobollada dalka. Lixdaa mashruuc cidii ku guuleysatay inaynu halkan aynu ka shaacino ayaynu u ballansanayn. Waxaan u gudagelayaa go'aamadii dhismaha iyo dayactirka jeelka gabiley. Waxaa shortii liiska galay Meecaad Construction, Modern Enterprise, Natco Construction Company. Waxaa ku guuleystay dhismaha jeelka gabiley Meecaad Construction Company. Dhismaha jeelka Mijcaseeye waxaa shortii liiska galay saddex shirkadood: Saxfo Construction Company, Sacda Construction Company iyo Qaydar Construction Company. Waxaa ku guuleystay dhismaha jeelka Mijcaseeye Saxfo Construction Company. Dhismaha xarunta waxbarashada Buu Hoodle waxaa shortii liiska galay Nasteex Construction Company, Surad Construction Company. Waxaa ku guuleystay Nasteex Construction Company. Dhismaha xarunta waxbarashada Badhan waxaa shortii liiska galay Yucub Construction Company, Billar Construction Company. Waxaa ku guuleystay Yucub Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka afarta iskuul ee Cabdisalaan, Bursade, Suuq Sade iyo Abdaal waxaa shortii liiska galay Beach Construction Company, Masno Construction Company, Muqdheer Construction Company. Waxaa ku guuleystay Beach Construction Company. Dhismaha iskuulka Qool Caday waxaa shortii liiska galay Qaydar Construction iyo Land Construction. Waxaa ku guuleystay Qaydar Construction Company. Cid alla ciddii shirkadaha ciddii qabta cabatin, guddida qandaraasyada qaranku way dhegaysanaysaa. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii ku guuleystay iyo weliba kuwii laga guuleystay, iyagoo la dhacsanaa sida wanaagsan ee ay guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ay u qabatay tartanka loo galayo lixda mashruuc ee dalka laga hirgelin doono. Guddidu kolley si cadaalad ayaa hawsha u wadaa. In badan baan halkan ka hadlay anigo oo tahniyadeynaya shirkadihii naga guuleystay.
tahniyeynaya maxaan ku raadaa gudida waayo waxaan ku qanacsanayn shaqada ay gudidu wado baan intaan arkay sida hadda idinku wax u wadaan wax u wada ma arag oo si banaan su'aad cadaalad ugu dhow baad u shaqaysaan diiwaan shaqadiina oo waa inaad dinigu xil qaado sida u qabtaa maxaa tartankaas dhacayay waan la soconay marra kamaanaan harin marra maanaan guuraysan haddana waan hambalyeynayaa waayo sida wax u socdaan gudida qandaraasyadu aad baan ugu qanacsanahay wadna gudida qandaraasyada qaranka mahadle guddoomiye gudida qandaraasyada qaranka noox hagaasimaha guuda gudida qandaraasyada qaranka hortaan u muuqdheerka rasada shubaan ka socdaayo ilaa maalintii la bilaabay waan la soconay maantana short liska la soo galo shirkadii saddexaad baan noqonay marka waxa weeye waan ku qanacsanay waanan mahadinaynaa xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa